iyo ma jiro marka taasna waa lagama maarmaan in la qaato wey arrinta noocaas. Ibnu Siina ninka la yidhaahdo oo ahaa nin caalim ee muslimiinta ahaa oo caalamina oo maanta waxyaabaha laga dhaxlay jaamacaadka adduunka dhan gaal iyo muslimba lagu dhigo yaa wuxuu leeyahay ilmaha wuxuu ka difaacayaa naaska siintiisu cudurro uusan ilmahaas weligii uusan maaragtay wax kaloo ka celin karaa uusan jirin dawo kasta haddaad keento. Walidaalika waad aragteen ilmihii naaska haddii loo diido hooyooyinku maanta naaska haddayna siinin waa kuwanaad aragteene lala daba taagan yahay daawada 24 saac marka waa arrin lagama maalmaana weeyaan. Walaalayaal, qaladaadka laga gala tarbiyadoo kale waxaa ka mid ah in la ihmaaliyo tacliimta islaamka ee ilmaha la barayo, in la ihmaaliyo oon waxba laga soo qaadin, inaan ilmihii u dirno oon madaaristii kale iyo iskoolaadkii kale lagu halmaamo tacliimtiisii islaamkana aan la daryeelin waa qalad kaloo ilmaha laga gala wey. Haddii u dhowaan noqdo ilmo qaab daran ama hadalkaaga aan maqlaynin, waxaad ogaataa waxbarashadii islaamka in ilmaha ka maqan tahay. Ayib, qur'aankana allah subxaanahu watacaala ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, haddii aan diinta barno oo qur'aankii la baro axaadiistii la baro ilmaha meel fiican bay u hogaaminaysaa. Ayib, waxaa ka mid a khaladaadka kale oo ilmaha laga galo in tarbiyada ilmaha dhexdhexaad aan laga noqonin. Maxaan ka wadnaa? Aabbaha iyo hooyadu qayb ka mid ah waa dad ad adag oo qallafsan oo ilmaha aad iyo aad ugu warkoodu uu ku adag yahay. Qayb ka midihiina waa sahal, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin, ilmahana waxaa ka dhumaya ictidaalka iyo tawasudka ee dhexdhexaysiga waxa la yidhaahdo wuu ka dhumayaa. Labadaa qayboodba waa laba qaybood oo ku khaldan tarbiyada. Waxaa loo baahan yahay marka ictidaal iyo wasad, alwasatiya manhajka saliimka marka waa maxay ilmaha lagu tarbiyaynayo? Waa in ilmaha lala daba taagnaado alirshaad wa tawjiih asaxiix, waa inaad tilmaamo fiican mar walba aad siiso, waa in aabbaha iyo hooyada hadalkooda ilmuhu maqli karo, laakiin heer waxaad gaari kartaa ilmahaagu una ku maqlin haddii ama aad ku kakan tahay ama uu sahalkaaga iyo jileecaagu uu carrada uu ka bato saasoo kale. Marka waa inuu wasad uu noqdo. Ayib, waxaa ka mid a qaladaadka ilmaha laga galo oo kale waxa la yidhaahda cadamu lmutaabaca wa tanfiid. Ilmaha waxbaad u dirtay, hawl baad tidhi soo qabo, wax la yidhaahda dabagal inaadan ku samaynin. Ilmaha sidaad ogsoon tihiin xilli yar bay dhaakiradooda ama fahamkoodu yuu joogaa, xusuusta ciyaalku wax yar bay wax xusuustaan. Haddii arrin intaa u dirto aadan mutaabacayn oo dabagelin, waxaa weeye khalad ilmaha aad ka gelaysa wey, waa in la daba socdo la ogyah. Rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wiilashii khaadimiinta ee wanaagsanaa ee u khidmayn jira waxaa ka mid ahaa Anas, wiilkii la odhan jiro ood garanaysaan. Anas wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah rasuulku arrin buu ii diray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, waxaan idhi ma aadayo arrintaas iyadaa, niyadana waxaa iga jirtay buuni inaan aado oo rasuulka warkiisa aana diidin. Waan baxay caruur meel joogtaan u tagay oo waan iskala ciyaaro waan fiirsanayay buu yidhi. Wax yar kadib waxaan arkay qof intuu gadaal iga soo maray qadaadka saa ii qabtay, haddii aan fiiriyeyna waa rasuulkii alla sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, rasuulka ayuu ahaa. Marka halkaa wuxuu yidhi rasuulku Anas, shaqadii aan kuu diray ma aaday? Wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi, wa haddaan aadaya. Taas daliil maxay u tahay? Waxa ilmahaaga aad u dirto inaad ku daba taagnaato, ooda intaad hawl u dirto aadan faraha ka qaadin waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid a walaalayaal khaladaadka kaloo ilmaha aan ka gelayno attafriiq fi lmucaamala, waxa la yidhahdo ilmaha dhaqanka aad ku samaynayso inaad ku kala saartay ilmaha. Masalan, wiilasha si gaarad ula dhaqantaa, gabdhahana si gaarad ula dhaqantaa. Maxaan ka wadnaa? Wiilasha waad jeceshahay, gabdhahana ma jeclin. Masalan, waxaa kale ood samaysaa ilmaha qaar baad wax u keentaa hadiyad iyo waxbaad u keentaa, qaarka kale uma keenta. Waxaa kalood samaysaa mufaadaro, ilmaha ayaad muqaarano ku samaysaa oo iyagaa tartilisa, hebel hebel baa ka fiican, hebelle hebel buu ka fiican yahay baad leedahay. arrimahaasoo dhan cadaalad haddaada ilmahaaga u samaynin waa qalad ilmahaaga aad ka gelaysa wey.
rasuulka sallallaahu calayhi waalihi wasalam maalin maalmaha ka mida wiil yar baa loo keenay nucmaan ibnu bashiir. Wiilkaas marka loo keenay wuxuu yidhi aabbihii, yaa rasuulallah, yow waxaan rabnaa wiilkan inaan arrin waxbaan siinaynaayo inaad ogaato ood markhaati ka gasho inaan wiilkaa waxaa siinay. Rasuulku wuxuu yidhi wiilasha dhan iyo carruurtaada dhan waxaan ma la wada siiyey? Wuxuu yidhi maya, lama siinin. Rasuulku wuxuu yidhi sallallahu calayhi wa aalihi wasalam, jawr iyo gardarro waxa la yidhaahdo anigu markhaati ka noqon maayo ee dad kale raadsada. Halkaa waxaa kaaga cad in ilmaha loo sameeyo cadaalad, wax xitaa jacaylka ilmahaaga aad jeceshahay waa inaad u qaybisa weeyaan. Xitaa qofka binu aadamka jacaylka qalbigiisu hadday meel uu noqoto waa suuragal qalbiga. Rasuulku wuxuu yidhi allaahuma hada fii maa amlik walaa taluumunii fii maa laa amlik, wuxuu qofku awoodo waa mucaamalada iyo dhaqanka aad samayn inaad hagaajiso. Haddaad kana wax u keento wiilka, wax u keento gabadhan, inaad wax u keentaa lagaa rabaa. ilmahaagana waa inaadan ku samaynin inaad kala maqaanoto hebel oo hebel baa kaa fiicanna waa inaadan ku samaynin. walaalayaal, waxaa ka mid oo kale qaladaadka ilmaha laga galo wax la yidhaahdo ghiyaabulqudwa, ku dayashada saxdii inay maqan tahay. aabbuhu wuxuu rabaa iyo hooyadu inay ilmaha wax fiican u sheegaan, laakiin iyo wax fiican ma sheegaan, iyaga naftoodii baan wax fiican ku dhaqmaynin. waxaa jiray nin u yimid xilligii asxaabtii camar binu cutba, nin la odhan jiray, yaa ilmihiisa wuxuu u qabay nin macallin oo waxbarabuu u keenay. wuxuu ku yidhi ninkii macallinkaabuu marka la dardaarmayay, intaan ilmahaba loo gudbin, wuxuu yidhi niyow, waxaan kula dardaarmayaa hadalkaaga iyo waxaad samaynayayna iskhilaafin, mar walba labadaas yayna iskhilaafin. maxaa jira ilmaha indhahoodu waxay la socdaan buu yidhi qofku wuxuu samaynayo macallinka ama aabbaha ama hooyada. haddii aad wax u samayso ilmuhu waxa fiican waxay u yaqaanaan waxa waalidku sameeyo, waxa xunna waxay u yaqaanaan waalidku wuxuu iska daayo. sidaas darteed waxaa loogu talagalay in waalidiintu aabbaha iyo hooyada iyo macallimiinta intoo dhan wax fiican uu ilmuhu kaaga jeedo. waxaa laga yaabaa ilmahaaga oo yar inaad istiraahdo ilmuhu misagoo yar buu wax garan karaa. culimmadu waxay leeyihiin xilliguu soo dhashay xitaa waxbuu garanayaa ilmuhu, nadaradiisina waxay ku xidhan tahay qofkaasi wuxuu mar walba uu samaynayo. marka waxa aad samayn waa inaad ka fikirto wax fiicanna aad isku dayda inuu noqdo. waxa aad samaynna dee adiga naftaadu waxaad ilmaha u sheegi, hadduu khilaafo waxaad sheegi, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waad garanaysaa allah subxaanahu wa kabura maqtan cinda allah an taquuluu maa laa tafcaluun, waa carada ugu weyn. almaqtu waxaa la yidhaha qadabka shadiidka ama carada daran oo rabbi waxay ku dhacaysaa qofka afka wax ka sheega wixiina aan samaynaynin. marka taas waa lagama maarmaan inay iswaafaqaan. walaalayaal, qaladka kaloo ilmaha laga galo waxaa ka mid a adducaawu cala alawlaad, ilmaha in la habaaro. aabbaha iyo hooyadu maanta waxaan aragnay biadfah alumuur wa absatiha, waxa ugu yar yar oon waxba ahayn bay ilmaha ku habaarayaan. waxaan waxba ahayn ilmuhu hadda intaad wax qaba soo qaba tiraada wixii uu qaban waayo, waxaa laga yaabaa aabbiyo hooyadu inay habaar la daba istaagaan. waa arrintaasna khalad weeye, khabaarku wuu ku dhacayaa ilmaha. cabdullaahi ibnu mubaarak, nin la odhan jiro caalim ahaa, yuu u yimid nin, wuxuu yidhi yaa sheekh cabdallah, waxaan kaa rabaa buu yidhi inaad ilmahaygan ii tarbiyaysood, iigu ducaysood, wax wanaagsan ii sheegto. wuxuu yidhi ma laga yaabaa ilmahaaga inaad habaartay? wuxuu yidhi haa, waan habaaray. wuxuu yidhi laqad afsadta tarbiyatah, tarbiyadiisa adaa fasahaadiyey buu, waxbana kama qaban karo. sidaas darteed habaarka waalidku waa wax la arko oo dhaca ee ilmaha walaalayaal, yaan la habaarin. haddii aan habaarnana qalad baan ilmaha ka gelaynaa. tayib, waxaa ka mid a qaladaadka ilmaha laga galo oo kale in la adeegsado 24 saacadood ku hadlayso ereyo xunxun. rasuulku wuxuu yidhi sallallahu calayhi wa aalihi wasalam, mu'minku ma aha midka faaxishka sheega, ma aha lacaanka dadka lacnada, ma aha badiiga afka dheer, qofka aflagaadada badan oo 24 saacadood nacallaa kuu yaaliya, nacallaa kan ka baxay, qofka dhahaya, kaas ma aha ka fiican. mu'minku kaa ma aha.
ilmahaaga hadduu afkaaga bartana isaguna sida aad